madama oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa si weyn Baxadda Ciidda Soonfur ugu diyaar meheradaha ganacsiga ee ku yaalla caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Meheradaha sida wanaagsan ugu diyaar garoobay waxaa ka mid ah meherada Quruxbila, taas oo la diyaara agabyada ay u baahan yihiin ragga, dumarka, iyo ubadka. Quruxbila oo ku taalla dabaqa hoose ee dhismaha Dheer Mall ee magaalada Hargeysa ayaa farxadda bisha Ramadaan iyo ciidda oo ku xigta awgeed qiimo dhimis u sameeyay macaamiisheeda, sida uu sharaxayo Dr. Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha Quruxbila. Waxaan rabaa inaan maanta fursadan uga faa'iidaysto dadweynaha meel kastoo jooganba ana daawanaya in aan mataqaanaaye Quruxbila si aad la socotiin waa kumbani ka shaqeeya ama u shaqeeya dadka waxyaalaha la isku qurxiyo ama mataqaanaaye kala duwan oo nooc walba leh. Alaabtan sida badan ama agabkan waxaan ka keenaa wadamada dibadda, khaasatan wadamada Yurub baan ka keenaa si ay u dhan yihiin. Qiimahooduna aad buu u fiican yahay, tayadooduna aad bay u wanaagsan tahay. Taana waxaa daliil u ah dad badan ayaa mataqaanaa noo soo celiyey inay aada faa'iido badan ugu leeyihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dadka mataqaanaaye wax quality, wax tayo leh oo dadkana wax u tara oo mataqaanaaye ilaaliya jirkooda, caafimaadkoodana aan waxba yeelin, badqabka jirka ilaaliya inaan u keenno. Taasaan aad ugu faraxsannahay. Marka haddaan dib yar ugu noqdo meherada, anigu ka faa'iidaysanaya fursadda Ramadaan, bisha Ramadaan, alaabooyinka aad ayaanu doonaa inaanu jabinno, ugu yaraan ilaa 20 ilaa 40 qiimo dhimis ayaa siin doonaa haddii Alla ilaah waliba waqtiyada dambe ee mataqaanaa Ramadaanta. Waxaan runtii agabkaan iibino waxaa ka mid a mataqaanaa waxyaalaha ilkaha loo isticmaalo ama mataqaanaa daryeelka ilkaha wax la ydhaa, oo ay ku jiraan caruurtii, oo ay ku jiraan dadka waaweyn ay ku jiraan. Waxaa kale oo aanu mataqaanaa u sameynaa dadka waxyaalaha dheeraadka ahee mataqaanaa dadka waxay u baahan yihiin, sida mataqaanaa kariimada kala duwan oo mataqaanaa oo noocyo badan isku jirjira. Waxaa ka mid a caruurta, daryeelka caruurta oo kale yahay mataqaanaa saliidaha, kariimyada caruurta ay u baahan yihiin oo dhan, maadaama ay caruurtuna ay u baahan yihiin mataqaanaa kariimyo kala duwan oo saliidihii, sida mataqaanaa fasaliintii, noocyo badan shaamboogii, shaawaradii loogu talagalay caruurta, saliidihii, boodharkii. Waxaa ka mid a daryeelka timaha oo mataqaanaa ah waxyaalaha timaha la mariyo dumar iyo ragba. Waxay meheradan u adeegtaa dumar iyo ragba, macnaha ka Quruxbila marka la yihaa magaca waxaad moodaa dadku waxay u fahmaan inay dumar kaliya u shaqeyso, laakiin dumar iyo ragba u shaqeysaa. Halkan waxaa yaalla mataqaanaa shaawaradii, waxaa yaalla mataqaanaa jeelkii, waxaa yaalla timihii, food staffkii ama timaha mataqaanaa kariimyadii la marinayey, dhammaantood oo shirkada kala duwana ayaa yaala. Oo waxaana kooda kooban yihiin mataqaanaa agab aada quality ugu fiican yahay, hadday noqono shaambooyada iyo hadii ay noqoto mataqaanaa kariimadaba.